kulanti wanaagsan daawadayaal waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta wararka warbixinada dunida daawadayaashana qiimaha badan barakooyinka eebe iyo naxariistiisa weyn dushiina aato marka ugu horeysana soo booqatay haday tahay fadlan sabskraib iyo lagta noo taabo mahadsanid madaxweynaha maraykanka Joe Biden booqashadii uu ku tegay magaalada Kiev ee caasimadda dalka Ukraine ayaa dhalisay buuq badan kadib madaxweyne Maraykan oo tegay furin dagaal iyo magaalo aan amnigeeda isku halay karin Mr. Biden ayaa tegay dalkaas Poland halkaas oo safar dhulka uu ka galay magaalada Kiev ee caasimadda waddanka Ukraine madaxweynaha ayaa la kulmay dhigiisa Volodymyr Zelensky oo iska caabin xoogan la galay madaxweynaha awoodda badan ee dalka Russia Vladimir Putin oo duulaan ku harqiyay sanad kahor booqashada madaxweynaha Maraykanka Joe Biden wuxuu ku soo aadiyay sanad guuradii duulaankii uu ku qaaday dalka Ukraine dalka Russia madaxweynaha Maraykanka ayaa ogeysiiyay safarkiisa dalka Ukraine waraqad uu diray Kremlin-ka looga hogaamiyo dalka Ruushka uu ku cadeeyay inuu halkaas tagi doono hogaamiyaha dunida ugu awoodda badan ee dalka Maraykanka taasoo Mr. Biden u ahayd arrin diblomaasiyad iyo mid dhoolatus oo isku muujinayo waraqad waan la socodsiinay ayuu yiri la taliyihiisa amniga Jake Sullivan safarka uu ku tagi doono madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden waddanka Ukraine Russia way ogeed ayuu yiri Mr. Biden ayaa safarkiisu ahay mid sida badan qarsoodi ahay dalka Poland haduu tagana diyaa ka raacay tareen kuna tagay dalka Ukraine madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayuu kula kulmay caasimadda waddankaas oo loo galbiyay halka uu ku sugan yahay hogaamiyaha gambadka ah ee dalka Ukraine oo halakeeyay dagaalka aadka u daran oo madaxweynaha Russia Vladimir Putin ku kiciyay sanadkii 2022 bishii February Ukraine ayaa dawladda Ukraine ayaa jilbaha dhulka loogu dhiftay dhaqaale ahaan duqeyn dhinaca cirka oo dalkaas Russia ay ka fuliso gudaha dalka Ukraine madaxweyne Biden ayaa safarkiisa waxaa la wareegay ciidamada gaarka ah ee amniga madaxweynaha Maraykanka qaabilsan iyagoo adeegayeen dalka waddanka Ukraine madaxweynaha Ukraine iyo dawladdiisa ayaa si weyn u qaabilay madaxweyne Biden oo safarkiisu ahaa mid uu halis u galiyay siday sheegayaan la taliyaashiisa amniga qaranka waddankaas Ukraine madaxweyne Maraykanka kii ugu horeeyay meel aysan joogin ciidamada waddanka Maraykanka ee gacanta ku hayn oo booqda ama xulafada reer galbeedka oo saaxiibada Maraykanka Ukraine waxa uu si dheer dagaal baahan ammaan ma ahan hawadeeda diyaaradaha waddankaas Russia awoodda badan ayaa duqeynaya maalin waliba sida ay wararku sheegayaan amniga madaxweynaha Maraykanka intuu ku sugnay caasimadda dalka Ukraine ee Kiev Biden ayaa la arkaya soo lugeynaya laamiyada waddankaas iyo meelihii ay duqeynta baahan ay ka geysteen diyaaradaha waddanka Russia ee awoodda badan dalalka reer galbeedka difaacooda ayaa xaqiijinaya amniga madaxweynaha Maraykanka Joe Biden balse kuma filnayn diyaarad dagaal ee waddankaas Russia oo leeyahay oo ka kacday dalka diriska la Ukraine ayaa qalqal gelisay ayaa la yiri soo gashay hawada dalka Ukraine taasoo qalqal weyn keentay kadib madaxweynaha Maraykanka ayaa safarkiisu ahay mid aad loo ilaalinaya sida badanna qarsoodi wariyaha qaaska ee aqalka cad ee Maraykanka ayaa la socday madaxweynaha Maraykanka dadka la socday ayaa lagu amray inay taleefanyada iyo waxyaabaha ay laga qaado hadii gaaraan caasimadda Kiev la sii doono madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa intuu ku sugnay caasimadda Kiev ayaa u ballan qaaday dhigiisa dalkaas in uu ka taageeri doono waxyaabo aad u waaweyn Mr. Biden intuu ku sugnay ayuu sheegay inay 460 milyan oo dollar lacag gaaraysa ay sii doonaan oo gargaar waddankaas oo loogu iibinayo hubka iyo gantaalada casriga iyo nidaamka hawada sare isaga difaacaan dalka Russia oo hawada wadankaas
inta u maraysa 450 milyan 10 milyan oo kamid ah waxaa 460 milyan lacagta soo gaaraysa 10 milyan oo kamid ah ayaa loo leexin doonaa mashaariicda tamarta oo dalkaas Russia oo cagta marshay. wadamada reer galbeedka ayaa taageero buuxa la garab istaagay dalka Ukraine muddada sanadka oo dagaalka baahan oo halakeenayo. Ukraine ayaa uga dhimatay ciidamadii ibad ugu badnay halka Russia ay iyaduna ciidan aad u badan ay uga nafwaayeen dagaalka muddada sanadka ka socdo. madaxweynaha Russia Vladimir Putin ayaa ku doodaya inay xulafada cadawga ku ah wadankiisa reer galbeedka inay dhuunta ka soo galayaan mar uusan aqbali doonin inay halkaas soo fadhiistaan. madaxweynaha Vladimir Putin ayaa ku celceliyay inay maslaxadda dalka Ruushka ee awoodda badan aysan ku jirin inay reer galbeedku ay u mid dhuun lafgashay ku noqdeen, taasuna uu ka xeego inuu gacanta ka hadlo sidoo uu hadalka u celceliyay. saraakiishiisa militariga ee awoodda badan ayaa wacad ku maray inay soo afgoy doonaan muddadii uu dagaalku socdo, balse sanad ay ku qaadatay. dowladaha reer galbeedka midowga Yurub iyo Mareykanka ayaa taageero buuxa siiyo haya dalkaas Ukraine, kana taageeraya dhinaca hubka casriga ee looga hortagayo taangiyada iyo hubka waaweyn ee dalkaas Russia ay u yaala amba ay duulaanka kula tahay dalkaas Ukraine. madaxweynaha Russia isku dayay inuu qabsado Kiev, balse uu suurtageli weysay. askartiisii ugu badnaa oo halkaas soo dirana cagta lagu mariyay. dalalka reer galbeedka ayaa ku sii tookhaya inay naqabatayn hor la ay saari doonaan dalka Russia oo ah dal burburiya amba qaswada oo fowdada jecel sidii hadalka u dhigaan. madaxweynaha midowga Yurub ayaa isaguna sheegay naqabatayn hor la inay saari doonaan halkaas. madaxweynaha Mareykanka ayaa isaguna carab ku adkeeyay inay jilbaha dhulka loogu dhifto ay tahay dalka Russia oo daandaansigiisu yahay mid uu ka dhan ah dalalka reer galbeedka oo doonaya inuu dhibaateeyo sidoo hadalka u dhigay. Biden ayaa u muuqday nin aad u dhiiran inta uu joogay magaalada Kiev, iyadoo la maqlayay qalabka digniinta bixiya kadib markii hawada wadanka Ukraine ay soo gasho diyaaradaha dalkaas Russia. madaxweynaha Mareykanka ayaa lugeeyay magaalada Kiev caasimadda dalka meelo kamid ah tegana meelo lagu xusayay askartii 9 sano ka hor oo Russia ay ku xasuuqday Crimea. dowladaha reer galbeedka ayaa aad ugu jidbaysan inay sii wadaan taageerada ay siinayaan dalkaas Ukraine. Ukraine ayaa hortaagan muddo sanad ah ciidamada awoodda badan ee dalka Russia, iyadoo Vladimir Zelensky oo iska caawin xooggan oo kala hortagay dhigiisa madaxweynaha awoodda badan ee dalka Russia Vladimir Putin oo duulaankiisu ahay mid cir iyo dhul ah oo dalkaas uu ku soo qaaday. kaabayaasha wadankaasna uu noqday mid uu ciidda afka u daray. dowladaha reer galbeedka ayaa wada howlgalladooda amba taageeridda maaliyadeed iyo tan hub oo military iyo mid dhaqaalaba, taasoo u sahashay inuu dagaalka sii wado. madaxweyne Vladimir Zelensky madaxweynaha amba wadankaas Faransa Emmanuel Macron ayaa hore u tagay iyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Ingiriiska Boris Johnson. daawadayaal intaas ayaan kusoo gabagabay.